hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma oo waday maalmihii dambe gurmad ay u fidinayso shacabka reer Laascaanood ee dagaalada halkaas ka socda saameyntu ku yeeshay ayaa maanta waxa hay'adda maareynta masiibooyinka doonay sidii shaqnad muawin ah ay u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanno ka tirsan Galmudug oo dhawaan laga xoreeyay Al-Shabaab shaqnadan muawinada ayaa isugu jirta Rashiid qaybihiisa kala duwan oo loogu talagalay shacabka Laascaanood ee colaadaha saameynta uu ku yeeshay waxana qayb ka sidoo kale gargaarka gaari nooca gurmadka degdeg ah iyo loogu talagalay in dhaawacyada dadka reedka ay goobaha caafimaadka loogu gaarsiiyo goobta laga diray gargaarkana waa dadka weyn ee Muqdisho iyo waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Timacde gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamuud Macalin Cabdulle agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan senator iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gargaarkan qaybaha uu ka kooban yahay isagoo oo xusay inuu mar waliba ku howlan yihiin iyagoo oo fulinaya amarka madaxweynaha iyo kara wasaaraha oo gurmashada shacabka reer Laascaanood bismillaahir rahmaanir rahiim mudane gudoomiye agaasime dhammaan xildhibaanada raali naqda soo dhawaada waxaan maanta haddana joognaa dekeddii magaalada Muqdisho waxaan diraynaa runtii raashin aan u dirayno runtii dadkii ka soo qaxay degmadii Laascaanood oo runtii dagaalada ay ka socdeen waa ka xunnaa inay weli dagaaladu ka socdaan madaxweyne gudoomiye waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan dirayno raashin karaad arkaysid oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor oo iyo qamadi oo runtii aan rabno inay dadku deegaanka oo aan ognahay inay bannaanada daadsan yihiin in loogu sii kaalmeeyo waxaa kalantoodan rabnaa inaan rarno ambalaas oon rabno inay dadkii dhaawacyada ahaa ay ka soo qaado intuba waxaan rabnaa inay markabkan taagan uu qaado waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay dadku noo fiicnaadaan waxaan ilaahay ka rajaynaynaa meeshu inay nabad noqoto oo ay dadku guryahooda ku laabtaan laakiin ka hari ma doono haddii ilaahay yidhaahdo waxaan isku dayi doonaa dadku maadaama ay bannaanka taagan yihiin in shaltarro loo helo oo teendhooyinkii iyo busooyinkii iyo waan ognahay inay dhulku mara habeenkiina qabow yahay maalintiina kulu tahay marka aad iyo aad u mahadsan tahay ku soo dhawow waa uun maalmihii aan ka shaqaynayna howlaha maalin ka mid a aad iyo aad u mahadsan tihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdullaahi cali xirsi iyo senator samira maxamuud cali ayaa u mahad celiyay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle iyo madaxa dalka ugu sarreysa waxaan salaamayaa anoo mahadnaqayaa gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka maxamuud macalin iyo agaasimihiisa agaasimi cabdirashiid oo isaga hay-adda ka tirsan senator samira oo iyana halkan nala taagan waxaan umaleynaya oo markii ma garan kara inta jeer ay tahay aan u mahad celinay hay-adda iyo gudoomiyaha iyo agaasimiyaashiiyo shaqaalihiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar walba sida ugu heelan yahay waxkaqabashada baahida dadka soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha iyo colaadaha soo cusboonaaday ee gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa arrinta wax ku oolka ah ee mar walba la gargar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka aan anagu matalo maanta ugu dambeysay dagaallo xooggan ayaa ka dhacay runtii waana ka xunnahay dagaalkaasi inuu soo socdo in badan baa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo annagu baan ku baaqnay in xabada jooji ka dhacdo laakiin weli isma taagin dad shacaba iyo maamul dad sheeganaya oo meel ku dagaalamay dhibtay leedahay waxaa lagu qiyaasay hay-adaha caalamiga ku qiyaaseen in 280,000 ilaa 300,000 ay ka barakaceen dhulkoodii ay deganaayeen oo sida nabadda ku deganaayeen waxay dhex jiifaanuna waxa weeye dhir iyo baadiye iyo tuulooyin la yskor saaran yahay aad iyo aad baan hay-adda iyo gudoomiyahooda iyo madaxdooda kaleba ugu mahadnaqaynaa sida anagu barbartaagata umadda soomaali gaar ahaan dadka reer Laascaanood gudoomiye aad baan kaaga mahadnaqaynaa abaalkaaguna gaar ahaan ma guuli doono insha allah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana sidaas si leeg ayaan ugu mahadnaqaynaa sida iyaguna u garab taagayhin shacabka soomaaliyeed ee dhabarticiyey aad iyo aad baad mahadsantihiin awalan waxaan u mahadcelinaa ilaahay marka labaadna gudoomiyaha iyo hay-addiisa sida fiican ay noogu dadaaleen iyo sida ay noogu hargabaxeen dhinac walba hadday noqoto waxaan kale u mahadcelinayaa dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha sida ay noo garab galeen insha allah anaguna dadaalka halkaasaan ka sii wadanaa haduu ilaahay raad tan iyo markii ay bilaabeen dagaalada qaraar ee ka socda Laascaanood ayaa hay-adda maareynta masiibooyinka waxa ay gurmad ballaaran u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee colaadaha saameynta ay u geysatay iyadoo halkaasi ay geysay gargaar isugu jira
راشين iyo dawooyin soo naqaaday dad ku dhaw 100 qof oo culadaasi ku dhaawacmay oo haatan lagu dabeebay Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Sawir baynta dalasan Muqdisho.